بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. دمانتين آدي آدبان إذي السلام يا دنيا رضا هل أبورك معلمتو ذي يويقو بأي تحي ما أنت وحانو مهنقيا مهنق إلهي كبعدي عدي مدشن إنو سورتك لسين إنو سغن ما أنو وايقوه الرئيس شقدون iyey sponsors ka kale runtii ay wada shaqeeyaan iyo cid kasto runtii kaalin ku leh hirgelinta iyo taabagalinta hal abuurka ganacsi waxaan filayaa runtii sababta aynu halkan isugu nimid waa hal ku dhageyn inuu yahay collaboration in laga wada hadlo sidii ama la isu barto la isugu yimaado sidii gacmaha la isugu qabsan lahaa waxaan u maleynayaa maanta halkan runtii discussion-ka iyo doodada waxa u badnaa business-yada dumarka oo runtii floor-ka la siiyay sidaan u maleynayaa halku dhageynaan u fahmay discussion-iskoogii iyo waayo-aragnimadoodii inay nala wadaagay aad iyo aadna ay tahay inaynu runtii u dhiirigelino si ay bulshada runtii qayb badan ay uga qayb qaataan waxaan isleeyahay runtii telesomahan halkan runtii inaan nimaadno keliya faa'iido uma aha inaanu runtii annagu maxaanu qabannaa runtii aanu maarta ama la qabannaa ama aanu jawiga ku soo darnay ka hadallo laakiinse waxa anagu waynu soo baahannahay baahi baan u qabnaa runtii businessyada yaryar ee la abuurayo iyo hal abuurka inay runtii soo kacaano annagana ganacsigayga ay wax ku daraan suuqii ay wax ku soo kordhiyaan sidoo kale iyaguna runtii shirkadaha waaweyn baahi bay u qabaan haafis and needs waxbaan hayna idinkuna waxba haysaan waxbaan u baahannahay idinna waxba u baahan tihiin marka waa muhiim mar walba shirkadaha runtii waaweyn iyo ganacsiyada runtii startups-ka iyo entrepreneurs-ka iyo cid kasto hal abuur ganacsi oo fikir ganacsi runtii keenaysa inay isugu yimaadaan meelahan oo kale waxaan isleeyahay runtii waa meedal aynu ku kala faa'iidaysanayno kolley shirkadaha waaweyni weliba anigu mobile operator baan ka socdaa waxa ugu weynan runtii qabanaa waa infrastructure maanta waxaan isleeyahay haddii aan telefoonada aynu haysano iyo internetka aynu haysano iyo connectivity-ga aynu helayna aanay jirin businessyo badan laguma fakareen waxaan ogahay runtii oo iyadana suurtagal ah aanay suurtagal noqoteen businessyo badan oo maanta halkan shaqadoon iyo negas economy iyo runtii aan kala shaqayn jirnay crowdfunding platforms in la sameeyo payments iyo ABIs la sameeyaa suurtagal may noqoteen haddii infrastructure-ka aanay operatorska iyo telecom-ku runtii aanay diyaarin marka annaguna runtii waxaan u diyaarinaynaa products-ka idinka idinna runtii waxaa products-ka u soo diyaarsanaysaan iyo hal abuurkiina inaa aynu kala faa'iidaysano runtii oo win-win ay runtii noqoto ummadeennana aynu runtii horumarino waxaan runtii jecelahay inaan mar labaad runtii u mahadnaqo cid kasta oo runtii muxuu ahay soo abaabushay waxaanu jecelahay inaan isgarab taagnaano dhammaanteen qofkeenna qof kama maarmi karo cidina cid kama maarmi karta inaan runtii isgarab taagnaano annaga mas-uuliyad gaarana sii saaran oo ah maadaama shirkado waaweyn aanu nahay inaan runtii wax ku soo celinno bulshada waxa aanu runtii mashaariicda ama habska innovation iyo hal abuurka lagu sameeyo ku soo celinaana waa qayb ka mid a runtii waajibkiina lagu lahaa uun marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan jecelay runtii in aan arki doono runtii businessyo badan oo insha allahu tacaala najaxay oo ka najaxay runtii fikraddan iyo isu imaatinka runtii ay inspire garaysay jazaakum allahu khayran dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin waynu wadi doonaa insha allahu geediga waan inu gaadhi doonaa qof walba riyadiisa iyo waxa uu ku riyoonayo uu gaadhi doonaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها